gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cudun injineer faysal cali waraabi ayaa ka hadlay heshiiskii safkaraday wada gaareen dowladaha soomaaliland iyo ethiopia sidoo kalena waxa uu jawaab ka bixiyay hadalada ka soo yeedhay ilhaan cumar oo ka tirsan kongareeska maraykanka warbixintan ayaa ku soo koobaynaa dhawaaqa ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cudun injineer faysal cali waraabi ee daawad yeelay markii hore soo dhawaada gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cudun injineer faysal cali waraabi oo muddooyinkii u dambeeyay dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa gelinkii dambe ee maanta dalka dib ugu soo guriya noqday waxaana uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cudun si qoto dheer uga hadlay heshiiska safkarada ay dhowaan wada gaadheen dowladaha soomaaliland iyo ethiopia kaasi oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cudun injineer faysal cali waraabi heshiiskaasi ay wada gaadheen dowladaha soomaaliland iyo ethiopia ku tilmaamay guul weyn oo taariikhi ah u soo hooyatay somaliland waxaana uu sheegay injineer faysal cali waraabi inuu heshiiskani ay somaliland ugu jirto dan weyn waxaana uu sheegay injineer faysal cali waraabi inay muhiim tahay in dowladda federaalka ethiopia ay ka mid noqoto waddamada maamulaya badda cas waxaana uu tilmaamay injineer faysal cali waraabi in degdeg loogu baahan yahay in la gudagulo fulinta heshiiskii safkarada ay wada gaareen dowladaha soomaaliland iyo ethiopia dhinaca kale waxa uu injineer faysal cali waraabi uu si adag uga hadlay dhawaaqa ka soo yeedhaya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ee uu kaga soo horjeedo heshiiskaasi safkarada ay wada gaadheen dowladaha soomaaliland iyo ethiopia waxaana uu sheegay gudoomiyaha faysal inaanay haba yaraatee dowladda soomaaliya aanay wax awoodaha ku lahayn maamulka iyo heshiisyada ay dowladda soomaaliland ay la geliso waddamada kale ee dhiggeeda kaasi oo sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu maamuli kari leeyahay qaybo ka mid a dalka soomaaliya balse soomaaliland ay tahay dalka madax bannaan soomaaliya inteeda kale dhinaca kale gudoomiyaha faysal waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan ilhaan cumar oo ka mid ah xildhibaanada kongareeska maraykanka ay kaga soo horjeeday heshiiskaasi safkarada ay wada gaadheen soomaaliland iyo ethiopia islamarkaasina si tiiqtiiqsi le uga hadlisay heshiiskaasi ay soomaaliland la gaadhay dalka ethiopia waxaana uu gudoomiyaha faysal hadalkaasi ka soo yeedhay ilhaan cumar ku tilmaamay inay tahay hadal aanay meel loo dayin dhinaca kale gudoomiyaha faysal waxa uu baaq u diray shacbiga reer laascaanood kaasi oo ugu baaqay inay soomaaliland dib ugu soo laabtaan waxaana uu gudoomiyaha faysal ugu maamahay in hashii maandeeq ay dhashay isla markaasina soomaaliland maanta ay ku wada filan tahay shacbiga reer laascaanood iyo shacbiga reer soomaaliland tabashooyinka ay qabaanna si degdega loo dhammaystiri doono ugu dambayn injineer faysal cali waraabe waxa uu shacbweynaha reer soomaaliland ugu baaqay inay isku duubnaadaan isla markaasina meel uga soo wada jeestaan qaraanimada iyo jiritaanka madax bannaanida jamhuuriyadda soomaaliland maadaama buu yidhi soomaaliland duulaan lagu soo qaaday isla markaasina la doonayo in laga hor yimaado madax bannaanideeda iyo jiritaankeega reer soomaaliland.